guuleed ibraahim bajaashlihii aaminka ahaa guuleed ibraahim waa wiil bajaashla ah oo ku nool magaalada jigjiga ee caasimadda dawla deegaanka soomaalida itoobiya ilaa shalay ayuu qabsaday baraha bulshada kadib markii uu soo celiyey lacag dhan <-tinyi> saddex boqol oo kun oo bir oo qof rakaabihi <-tinyi> kaga <San> degey <-tinyi>

hooyadii oo aad u murugaysan ayay dadkii ku soo xoomeen cabbaar ka dibna waa la iskaga kala tegey iyadiina way iskaga tagtay meeshii iyadoo murugaysan muddo saddon daqiiqa a ka dib wiilkii bajaajla ahaa oo ordaya ayaa yimid oo lacagtiina wada hooyadii ayaa la raadiyey kadibna تلفون كيدي أي الله وعي لعكت هنا ولا سيي فرحت أيا إسكال الجران ويدي كل دعاء أيا يكون ميستي سدوك لا مدحوينها دولة ديجان كصومالدة مصطفى محمد عمر أيا إن أرنتني هني أي تهاي مد بيرنجلين مدن صوابنا يوهايد ما ملكيسة أنتي وحلك هاي أو أي قيم كتاتك sida uu ku baahiyey bartiisa facebook xataa dadka kale ee itoobiyaankaa ee aan soomaalida ahayn ayaa ku baahiyey luuqada kale sida luuqadda amxaariga oo ay ku daabaceen bogog waaweyn amba dadka itoobiyaanka e kale ayaa ku baahiyey bogogooda facebook oo laga arkayey iyadoo ku qoran yihiin amxaari iyo sawirka guuleed oo istul saaran ku sheegayna arin dhiirigelin mudan dhammaan badanna duldhigay guuleed ayaa mar kale qabsaday baraha bulshada kadib markii ay sheegeen dad inay u urinayaan lacagtii ugu celiyey hooyada oo ahayd saddex boqol oo kun oo bir oo u dhiganta toddoba kun oo doolar ilaa iminkana waxay sheegeen in ay ururiyeen lacag ku dhow saddex kun oo doolar taargetka ay doonayaan inay gaadhaanna uu yahay toban kun ilaa toddoba kun inta u dhaxaysa oo ay guuleed yare kaga farxin doonaan runtii arrintani waa mid ku dayasho mudan islamarkaana inagu dhiiri gelinaysa wanaagga oo waafaqsan sida ay diinteenna macaan ee islaamku u adkaysay ammaanada dadweynaha baraha bulshada amba bogaga soomaalida ee internetka kuwooda ugu waaweyn ayaa lagu daawacayay ilaa e maanta guuleed arrintiisa oo waxaa la odhan karaa dhammaan baraha bulshada ee soomaalida wey wada gaadhay iyo dadka kale itoobiyaankaaba